halka ku wada fadhinaa mas'uuliyiintii saddexda xisbi qaran wadani kulmiye iyo u cid ee gobolka awdal. Arrintan ka hadlaynaa maanta waa arrin maalmaha u dambeeyay oo dhan saxaafadda ay aad u qaadaa dhigaysay oo ka wada dhegsantihiin. Arrintaasi waxa weeyaan arrinta beryaha dambe ka soo korodhay xeebta gobolka awdal ee lagu hayay siila ee la leeyahay qaxootiga la soo dejinaya. anigu odhan maayo qaxootiga la soo dejinaya, waayo xaaraan weeyaan erayga qaxootiga la soo dejinaya, waayo xiri qaxooti kuma taalo degmada lagu hayay degmada siila toona. anigu waxaan u arkaa inay arrintaasi tahay meel kadhac iyo xaaraan iyo gef lagu sameynayo dadka reer awdal. dadka reer awdal haba yaraatay wax qaxooti oo ka maqan oo jibuuti kaga maqan haba yaraatay ma jiro, sidii madaxweynihii hore Soomaaliland Marxuum Ciqaal uu sheegay. haddii uu jiro qaxooti awdal ka maqan, wuxuu ku dhex barakacsan yahay gobolka awdal gudihiisa. waa kuwa gargaaro fadhiya, waa kuwa lugaya fadhiya, waa kuwa garbadadar fadhiya, waa kuwa halkan fadhiya, waa kuwa ubariya lafaciisiiyo dhowrna jid waxa weeyaan haddii qaxooti maqan yihiin weeyaan. haddii kale wax alla wax qaxooti oo gobolka awdal ka maqani ma jirto. madaxweynaha Soomaaliland waxaa leeyahay qaxootiga atunka ku sidato anagu ma garanayno qaxooti naga maqani. haddaad meel dejisan rabto burcagii awdal meel qaxooti la dejiyo kama banaano. waxaanan leeyahay arrintaasi haddii ay dhacdo waxay keeni doontaa cawaaqib xumo qaranka Soomaaliland way ruxmi doonaan. waxaynu ku noolaanaa nabad nabadgelyo dadkaas samaystay shicibkii nabadda samaystay hadday dan u arki waayaan nabaddii inay ku noolaadaan wax kale dooranayaan. markii Soomaaliland la aasaasay buurama lagu dhisay waxaa la isla qaatay dadka walaalihii inay nabad ku wada noolaadaan sinaan iyo cadaaladna helaan. haddii cid markaa lagu xadgudbo cadaaladii markaa qodobadii lagu heshiiyey ka mid a ayaa meesha ka baxaya. taasina waxay keenaysaa hadday xukuumaddu sharcigii iyada loo doortay ay gacanta ku hayn weydo oo uu sharcigii dadka kala ilaalin waayo oo uu qof ku xadgudbo inuu qofkiina sharcigii gacantiisa ku fushado bay noqonaysaa. waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ehelka caqliga u ah, cidda oda dhalashada iyo tolnimada iyo jaarnimada iyo abinimada iyo dowladnimada jecel, inta samaha jecel, inta wanaagu deeqo, in arrintaasi laga waantoobo oo aan la soo hadal qaadin iska daa ficil la sameeyeen. wasiirre ka mid a dowladda siiraayo ayaa arrinta aad ugu mashquulsan oo anagu aan aad ula soconaa dhaqdhaqaaqyadooda. wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka dibudejinta, wasiiradaasi ama wasiirre Soomaaliland bay noqonayaan ama wasiirre cid gaara wasiirra bay noqonayaan. waanaynu ka arrinsan doonaa insha allahu tacaala. waxaan ugu baaqayaa dowladda maanta taada haysa siiraayo waxaa leeyahay noqonin jubxihii geedkii uu saarnaa isagu laantiisa jarayay. Soomaaliland maanta hadaalkii ku sarreysay saaran haddaad geedka ruxdan aad u muqla jabi baan lay siirayn. ha isku dhaqdhaqaajin maanta adigaa saaranay. nabadda Soomaaliland iyo amni darradeeda adigay maanta ceeb kugu tahay iyo duqonimo. dadka reer ruhaya iyo dadka reer siilacan waxaan u sheegayaa inaanay aqbalin dad la soo dul dejiyo, iyagu iyaga intoodiiba ay ku barakacsan tahay gudaha gobolka awdal. awdal anugu kumaan arag meel i d bs ay xero qaxooti ku taallo oo dadka dibadejin loogu sameeyo, laakiin gobollada burco kale way leedahay. desiiray i d b-yada burcaha geeya intuu boorma i d b ka sameynaya ama lukaya ama siilac ka sameynaya, iyadoo dadkii dalka halkan u dhashayba ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin. oo etoobiya intoodii ugu badnayd qaxootiyada etoobiya oo barri iyo dhar unaajiya lafaciisa la ay fadhiyaan iyo sheeldheer in qaxooti jabuuti la keenaya la yidhaahdo wax caqliga diido weyaan. waxaan ugu baaqayaa hay-adaha qaramada midoobay laanteeda u qaabilsan qaxootiga adduunyada u n h c r inay ka waantoodo arrintaa ay dowladdu ay ku caladinaysa inay qaxooti jabuutiya keento gobolka awdal. haddii ay jimciyada qurumaha ka dhexaysa hay-adada u qaabilsan u n h c r arrintaasi ay ka waantoodi weydana waxay la kulmi doontaa cawaaqib xumo annagaana iska qabanayna. waxaana ugu baaqayaa dadka reer lugaya haddii arrintaasi ay la kulmaan inay gacantooda sharci ku qaataan. siduu sheegay guddoomiyaha wadaniba, maanta waxaan halkan ku fadhinaa guddoomiyeyoogii saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaa isku kaayo keenaynaa annaka oo siyaasad kale gaara kulley wadana waa arrin weyn oo wadaninimo iyo dareenka dadka iyaga ayaa isku kaayo keenay. minihin shakhsiyaadu waa dareenka dadka iyagu qabo. waxaan ka tarjumaynaa maanta oo midaysan, hadduu yahay culimo leeyahay iyo hadduu leeyahay oday dhaqmeed iyo hadduu leeyahay siyaasa, waa arrinta soo noqnoqotay ee dhigmi weyday ee mar kastaba lasoo faqayo oo amba tirakoob jiro ama u jiro
فاضي ونصيب درها تاسنا سومالي لاند ولا يغنى عدة عدة دكتة واح كم مقال او دو دو كم مقالين مجرو وكي مدحويني عقاش شاقي إلا دادك سومالي لاند عدنيه وقدام بيتنا وكل حري حريون كي قوحوتك جمهوري دي جبوتي هاي أدا انترناشن كوردن يكو هولان قوحوتك ويقوبيهين وين حري ما تتصول لابطي واتو لاب لابكا لابادا واتو الجوهر سومالي لان لدون يين اخر خلو غليو تاسين رير اودل وي انت ويدي اقبالنا مايسو وعم شيغيا ددك رير اودل 83000 اوقف او رير اودل يا ودك غدي سكو بركات ام بيتوبيا او جاركينا كو بركات ام بجوغ جيبوتي عيد كما هذا ولي جدنا لقمة هذا الجد بورسق وحتجيسة هالكوكا الدنيا ومضي قاعدين ويس سومالي إبر برتيب وكم إذا هاي بعض الأيام يا مغشين حقوق الإنسان كله الشعب وعيد قدام ما مغشين وأنا سيدرة تاس ما أنت والله كعيا وحن نلاين أيها أدبنا أس أسينا هرو مرين يدي بدجنا وأن أنا كلاين هاي هذا الدولة دو أهل كي كسب عويدو وان اس اسينا هلو سو ديار غلوبو ني ولبنا waxaan leenahay halkiisii aku noqdo dadka madaragtay gobolkan degan ee abaaru ay heleen ee gargaar degan ee maxay ahay cala xeer degan ee garbada degan ee degan muxuu aha magaalada boor ma dhexdeeda degan ee kasoo barakacay waa baraka gudaha wadanka kusoo barakacay weeyaan abaari u dambeeyay ila ma 8000 qof ya soo barakacay waxa hada haya ma jiro وحاوين يا مجرو وحواسي يا مجرو ضرر كانوا بحاليني وحبا الله دونو ضد على قصة واردية وروارد كهالة جوجو نبت قل يدينا خلقال قليسا دقنا شينا خلقال قليا دولة نمدينا الاسوي دين دونا حلقة قدام بين سادران تاسل عدو وارينا كم إذا يسنعي يري يوين إن شيخ يا شريف سياسي يا أضيد أحمد وكم إذا يسنعي أفقو براتن كوبا ضحلينا دولة دوبيين iska dhiga tirin ha ma qashan leenahay maanta arliya masar guurto badana saaba lagu ma dhuro badda sayla si moodi sawl qayli iyo aloob hunguri waa si biyini wala soo sita assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh arintaas ma aha arin qarsoon waa arin sida cadceed oo cad qoxooti iyo baraka ayaal abaar ay barakiyeen 1991 halkan sida uu muuse sheegay 83000 waa intii abaaraha isbilaashiga ku ahay laakiin dadkii 1991 ka baxay gobolka weli isla batterishan soo laysay ma hayno intaa muuse sheegay oo ah intii gudaha wadanka isbilaashiga ku ahay ee abaaraha in wadoogay gargaar sheedheer meel ka soo jiray cid weli dib u dejisay ma jirto hadaba garan mayno golaha xukuumadda wasiirka kamida waxyaabaha ay ka wadaan maaragtay xeebta galbeedka Soomaaliland ee awdan waxay ka wadaan ma garanayno wasiiradaas ha noqdo wasiirka dib u dejinta ha noqoto wasaaradda waxbarashada wax arkaysa iyo maaliyadda wax arkaysa marka uu wasiir wadan dibadda uga baxayo wuxuu soo wuxuu ogeysiiyaa wasaaradda arrimaha dibadda wasiir gaar raaciya oo si aan official ah u galay Djibouti oo waxa la wuxuu ka doonayo wuxuu socdaana garanayn marka labada aarow ee midda Djibouti ka socda midna xeebta Berberas ee Hargeysa soo raaciya wadada labadaba waan la soconaa taasi wax aanu aqbalayno ma waxaan halkan baaq uga diraya marka hore madaxweyne Siilaayo oo ah madaxii jamhuuriyadan mas'uuliyadeeda hayay madaxweyne Siilaayo waa la socotaa wasiirada aad u xulatay maanta aragtay golaha xukuumadda tayo xumadood waa arkaysaa maanta meel halkan ka dambeysa oo aan si eegana ma jirto waayo tii nabadgelyadii ba faraha ka baxaysa hadii bulshadu waxaan raali ka ahayn aad iskaga horkeentaan mar walba golaha xukuumadda ahaan marka waxa la arintaasi in badan baanu ka qeylinay
تناسل كتناسل كتناسل أيام لنا حكومة تكلا يونسيار هيد يونسيار قابل صن أخيما قحطية أنا قوم مضى ما نت قارك كرنا أمان كينا ما رح دات ساوش قينسا مضى ما نت قارك كرنو أمان كينا ما رح دات أدار دخلا كوش قينسا وضد كي 1991 قبل كان كقحي أما كوي أبارو بركعين أيضاً وسمين ربلاسمن أما بيشو ده أيضاً ربتريشن وسمين يعني بلشة الرجاء أوضلنا باق أيام الدرية وحلينا أخرين كامانتا وإن لهم يذوبوا وإن جعان كلية لنقضوا ولقى جهر تقوى حيابها إنو أركينو لبدأ أعروا إيه نقو الصعدة وإن أسوى تشيسنو ولبدأ أعروا بسكا